todobaadkana barnaamijkana dhaaalaha iyo ganacsiga waxaan ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya lafagurka kartida alaabuurka ganacsiga labka iyo dhadiga <Tabii> barnaamihka <tabii> as the <asan> <si> dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangayadu hgaarka u leeyihiin ee s l b e iyorgogaashaha kartida labka iyo dhadigu waxay muhiim u tahay waxna ka taraysaa goobaha shaqadaasi looga faa'iido mid kastaaba wax uu qaban karo ee uu ku soo kordhin karo suuqah labuurka ganacsiga sidaa awgeed ayay mudan tahay in la shaac tiro awoodaha ku qarsoon mid kasta toddobaadkanna barnaamijkana la dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan mar kale ku soo marti qaaday ibraahim siciid mm -hmm. yuusuf oo barnaamidjkan dhaqaalaha la iyo ganacsiga si weyn igala qayb e qaata isagoo markaasi a aqoonyahan ku xeeldheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga marka ugu horaysa waxaan jeclahay waa maxay ujeedka lafagurka halabuurka ganacsiga labka iyo dhadiguimilamaan halaabuurka ganacsiga labka iyo dhadiga waxaa looga jeedaa sidii loo ogaan lahaa kartida lab iyo dhadiga mid kastaaba waxyaalaha uu ku fiican yahay marka laga hadlayo halaabuurka ganacsiga waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin xagga halaabuurka ganacsiga waxyaalaha ay iskaga mid ka yihiin xagga halaabuurka ganacsiga oo ah marka la bilaabayo ganacsi cusub iyo marka shaqada la galaba markaas sidee ayay suurto gal u tahay in la ogaado kartida labka iyo dhadiga dhinaca halaabuurka ganacsiga culimada ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa ay inta badan ka eegaan kala duwanaanshaha kartida labka iyo dhadiga dhinacyo fara badan laakiin inagu waxaan soo qaadan doonaa tiraba ilaa shan meelood oo muhiim u ah oo lagu ogaan karo kala duwanaanshaha kartida labka iyo dhadiga gaar ahaan habsamo fikirka halabuurka ganacsiga qodobka baad hadanu aadano waxaa la eega xagga goaan gaaista ama goaan aadasada daraaad farabadano runti lasameyey waxaa lagu ogaaday in labku aminakaga baxawtiakuqaada in goaan gaaa ayaa koobantaha o goanaadada labku ay si degdega udhacdo iyadoo marka labarbar dhigola eegayo goaan qaadashada dhadiga ama dumarka gaa ahaan halabuurka ganasigamara mashruu cusub la bilaabao ganasiga ama shaqo lagu jiro إجوان إيه لجاريو إن أي ددقة أما وقت بدن كقاضته إن إجوان جاره مركا حق إجوان قاضي شدة ددقة لبك أي كون أكسن بالعرض إيه وح كلال لجئي جيا إيه كر ال لفجورك كرتيدا هلابورك كنحسي لبك يددقة إيه دينع خطرت أكل أما هالست بريرك وقفك وبريريو هالست كتير تا كوجدا كو من إيه جنحسيا تاسو دراسات كمعلم بارسها أنت بدل الصميم يحصيان إن labku bareedro wix halisa ku jirt gaaraaa xagga ganasiga oo dulaad leeyaha halista ala dhad ma dumara aadua maagaa aaa ama ganaa hali a ubadant ara hal d barbar dhigo raga aar ahaa dhinaca habsamofiirka ganasiga ee khatarta labkaaya aga kaga hore waxa kale oo laga eega xagga maalgelina marka xagga maalgelinta ay noqoto labku wuxuu had iyo goor ku dadaalaa in mashruuca uu bilaabaya ee ganasiga ah inuu yahay mashruuc weyn aduun macquulana uu ku baxayo halka dhadigu mashruuca uu bilaabaya uuyahay mashruuc yar isagoo ka baqaya halista ganasiga ku gadaaman awgeed iyo guul darada oo aanu inta badan dhadigu u bislan iuwaajaho ay keenys ina dhadig bilaabaan ganasiya yaryar oo aadau hooseeya تاسع علماء مركا حسين حق ما قال انت هنانك لبكو راعية ان انا تاي ان ومشروعا وكم كم القليو راس مال ان بحد هل كردت قنا حق راس مال كوبا أوير ير وكم مشروع لابد مركا لاسبر برد ان حق الدين كايا لقي ايجي اما الدين قاضى مشروعا لو مال قليو لبكو انت بدن دين بوكالا

wuxuu aad awoodda saaraa shaqada halka dhadiguna oo aah dumarka ay xoogga saaraan in xidriidr ay la yeeshaan dhow shaqaalaha si ay uga faa'iideeyeen xidhiirhkaas shaqada waxaa kaloo laga eegaya xagga xoogta وحل هذه قر لبكة اه كوه ولن هلبورك جناحسيو حكوا من بكوخن عن <applause> كنا هول جل <جلان تصفيق> وحكته هي اللي ود الحادث حق لكن ردجو حكت وردين يا أذو قطنيرتي وحد حك تفاصيل درادة وضطها إلا إهلان أنا صرت جل هين إني فليان ااا آه إن مشروعي مركز دين عيفر بدن يلاقي إيجي لكن دراساتك انتو ده بدن واحد حصيان

ganasi ee khataraha waaweyn ama halisa waaweyn ku gadaam way u baeeiageebamaasid bangiya ale wa maalgeliya ay bangiyada qaarkood kala doorbidaan mahu markastoohali leeyaa maalgelineed in ciddaloo maalgelinaya ay lab noqoto maadaam labk isag ku dhiirayaha agga halisa agga kale dadga marka laga eegana waaa loo doorbidaa maadaama muaaada qaar ay doorbidaan cidan waxaan loo maalgelin ay taay cid aad uga fogaansa halista in mashaaricdadumark a wataan aad loo doorbido maadaaa dumarkku wanaagsanyn xog ururinta iyo fejignaanta ina ka feinaaa halia ku iman karaganawaa kaloo faaido tahay in la ogaado awooda iyo kartida uu leeyahay labku ama dhadig islamarka halku ku haboonye la dhigomaraa muasaaada maalgelintu sidee aya uga faaidestaan kala duwaasaa laabuurka ganasiga ragga iyo dumarku waay uga faadan l aaka aaaa waay uga fadanaan kaladuwananshaha ay kala duwan yihiin in mid kastaaba halku ku haboonya looga faadey oo tusaalaaa oo kale labkii meelaa aar laga doorbido dad aga maagelna dadigiina meelaha aar laga doorbido labka ma jira markaa cilmibasyo laga sameye kaladuwanaanshaha halaburka ganasiga ragiyo dumra wey jiraan daraa fara badan ba laga smey gaaahaa muasaadka ku hala maaliyaa sida bangiyada oo kale ayaa aada u sameeya cilmibarisa waaa jirta mbais ay ama amad ar taa o a haardnv o markaa ku baahisa ilmibaarista majelad ka hadasha ganacsiga iyo maamulka ururada ganasiga ueeadaraadas waa ahad in lasoo shaactiro lduwaasaa kartida labka iyo did markaa qodobadii n ka dhawaajina eeha xagga goaa aadshada hadi ay tahay xaga fainaana halista ku gadaama meelhaas ayaa clmibarist ay xooga saars lakiin waa goobaha ugu badan ee masaada maaliyad ay aadu daneeyaan si ay u ogaadaan awoodha ku qarsoon labka iyo maa abaa r ad isgu inta badan uu kaga horeynayo dhinacii horumarinti ganacsiga oo kale ama lafgurki ganasi ale ada nooto gaaisti yo sidoo alebarest ali khatara ganasig o ale iyo maalgelinti o kale wa maay sabab sababaa waxa dib loo eegayaa sycologiyada ama xagga cilmi nafsiga ayaa la eegaya marka inta badan culimadu waxay dhadan waa xagga habsamofikirka labka iyo dhadiga oo kala duwan iyo qodobo kale oo la xidhiidra garaadka labka iyo dhadiga markaa maadaama wa abuurkagu kala duwan yiin oo ilaah subaana wa taala u kala duway kala duwanaanshahaas wuxuu saameyn ku yeelanaya habsamofikirkii guulka gaarida xagga nolosha markaa maxsababta dhadigo kale uga baqanayaan ama mashruuc weyn oo kale inay garaan

ayey dumarku ururiyaan maka waddankenabad wa ka jiran waxaa jirta dallad layidhaado danwadaag oo dumarku ay ku ba oobeen oo qadara iska ururiyaan oo kolba marwe ka mida dumarki loo furo mashruuc waa hababka ay halista ku gadaaman ganacsiga ay ku yareeyaan qaarhaankaasa ku maalgelinaysaa wixii ay soo saaraysena tayadiisa aad bay ugu dadaaleys marka fikir ahaan labadooda marka laeego labkii dhadig ama ragga iyo dumarka

shay unbuu awooda saaaya markaa xagga shaqooyinka mar qura lawada qabanayo dhadigoo kale ku wanaagsan waxaa kaleo labku kaga fiican yah xagga dhadiga marka la eego in shaqo kasta oo u baahan fikir adag oo kakan iyo muruq inuu labku u qabto sida dhismihio kale o labkuku wanaagsaya iyo warshadii awlaa culs shaqo kastoo fudud oo amin kooban lagu dhammayn karo isla markaana adeegu badan

taa deetee waxaa soo baxday in dhadigu sida ugu dhaqsaha badan leh ay u fududaatay in iba duntii irbadda ay geliyaan halka labkai ay ku qaadatay wakti dheer sababtuna waxaa wey shaqooyinka fudud ee gacanta dhadigaa ku wanaagsan d ad ayuu mahadsan yahay ibrahim saciid yusuf w barnamijka dhaaala iyo ganacsigaaa kusoo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga todobaadkaa an kusoo qaadan lfakurka kartida halabuurka ganacsiga labka iyo dhadigana intaas ayaa kusoo gabagabebaamadhaaalaa iyo ganasiga waxaa iska kaashaday ururka bangayadu gaarka uleeyihiin ee s l b a iyo raohrgeysa wa farsamadii amiin cabdiani iyoanigoo xaabiyodiaga tgaainabadg no one said no distant. this <laughs> happen no one no could distant. happen no one